xildhibaan ibraahim jaama cal dheere reyti oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiga mucaaradka soomaaliland ee wadani kana mid ahaa mudanayaasha golaha baarlamaanka soomaaliland ayaa goor dhaweyd waxa uu magaalada hargeysa kaga dhawaaqay inuu si rasmi ah uga baxay xisbiga mucaaradka soomaaliland ee wadani oo sanadihii ugu dambeeyay baa uu ka tirsanaa xildhibaan reyti ayaa waxa uu shir jiray uu ku qabtay magaalada hargeysa gaar ahaan hoteelka guuleed waxa uu oo warbaahinta kula hadlay waxa uu ku sheegay inuu si shakhsiyan ah iskiisa uga baxay xisbigii wadani ee uu ka tirsanaa waa kan xildhibaan reyti oo arrimahaasi ka hadlaya maanta waxaan goostay inaan ciilaanka isugu ku yeedho waana go-aan aan qaatay oo aan ka qaatay inaan ku qaatay inaan ka baxo xisbigii wadani ee aan ka midka ahaan jiray waa laga yaabaa in dad badani sababo badan isweydiinayaan ama maskaxdeennaba ay ku jirto su-aalo haddeerto diyaarinaysaan loo leedihiin sababaha iyo waxaa ku saabsan hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa sababaha aan go-aanka ku qaatay waa kuwo shaqsi ah oo ii gaara aniga mana aha wax aan haddeer xilligan la joogo haddii jiraan kuwa ka baxsan kuwa shaqsiga ah waxaan haddeerto dhiskas garaynayaa amaan cid doonaya inaan la wadaago hase yeeshee waxaan ummadda reer soomaaliland saaxiibadaydii xisbiga aanu ku wada jirnay kuwii aanu maan wadaagta ahayn taageerayaashaydii intaba aan ogeysiinayaa inaan maanta laga bilaabo ka baxay xisbigii wadani sababo aniga ii gaara awgeed waanan ka xumahay asxaabta iyo dadka aanu himilada iyo aragtida siyaasadeed aanu wadaagnay ama aanu maan wadaagta ahayn in aan hawsha aanu soo wada wadnay muddada aan kaga baydho qof walibana mar buu noloshiisa dee go-aama gaadhaa oo maxaan ku dhahdaa ama xisbi ha galo ama xisbi ha ka baxo ama ha iska dhoofo ama tabliiqa ha raaco ama noloshiisa mar buu dee wax ka bedelaa oo go-aamo noloshiisa ku saabsan gaadhaa maanta taasi taagan tahay aniga waxaan jeclahay ciddii ka xumana inay iga raali noqoto ciddii ku faraxsanina inay ku sii farxdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan waxa weeyaan xildhibaan ma tihid qof iska hadlay waxaa tahay raggii xisbigan tacabka geliyey raggii xukuumadda gudubka ugu galay xisbigan wadani difaaciisa sharciyaqaan baa tahay aqoonyahan baa tahay iskamaad dhaqaaqin culays baa jira maxaad ku sababaynaysaa istaseega mana qarsoona in aad sii kala durkiseen bilahan ugu dambeeyey guddoomiyihii xisbiga oo saaxadda siyaasadda waad ka maqnay maxaa culayska ugu weynee ee nafsad jebiyey ahankaagii intaa gudubtaad ku soo gashay waa maxay wel arta guddoomiyaha xisbiga waan wada hadalnay hadal baanuna ku kala tagnay aanu labadayadu isla qaadanay oo ah inaan xisbiga ka baxo maanaan kala fogaan waxa weeye go-aankanna sidii aan idiin sheegay waa go-aan anigu aan qaatay oo aan ku sababeeyey sababo aniga ii gaara dadku soomaalidu wax walba u haystaan in la sheer garayn karo ama ay dadka ka dhexeeyaan wixii aniga ii gaaray waa wax aniga ii gaara waxaan cid la sheer garaynayo ama aan bulshada la wadaagayo maaha haddii ay jiraan way jiraan xisbi walba way dhex yaaliin aragtiyo kala duwan fikrado iskhilaafsan dad kala maan ah maxaan ku dhahdaa araa kala duwan xisb walba way dhex yaaliin kulmayna way dhex yaaliin ucidna way dhex yaaliin wadanina way dhex yaaliin waa wax dabiici ah laakiin maanta anigu waxaan ku go-aan qaatay xisbiga inaan ka baxo sababo
أنا جي جرا. اللي بان إبراهيم جامع على الدير الرئيس أي مدوين كيو جدا بيجي بوح سوي في فعل بحية ورش يجي يخلاف فرسان أو كلا دحية يساق يهو جانك كلا يحسب جو داني. اللي بان رئيس أي ورباهن تقيبه ذا كلا دواني وح يفافين أي مدوين كيو جدا بيجي بينو سنوك سنة قاب كسياسة ذا يحسب جو داني أو صعدو. وعلي مهدي جبريل تلفزيون كعالم جاه كلسن مقالة ذهر جيسا.